horta raajada iska akhri maaha, ma fahantay? Markaad raajada akhrinayso waa inaad iska hubisaa criteria of good x-ray, macnaha quality-ga uu leeyahay raajada. Macnaha raajaa lagu keena for example inaad akhrisaa rabtaa, markaad akhrinayso waa inaad iska hubisaa raajadan quality-geeda sax ma yahay mise maahan. Quality-ga marka saddexdaana la hubinaa oo kala ah penetration, inspiration iyo rotation. aan ku hormaro penetration. Hadda raajadan waa normal chest x-ray, marka intaanan akhrinin ka hor waa inaa saddexdaan hubiyaa oo kala ah penetration, inspiration iyo rotation. Penetrationka aan ku hormaro, waa maxay horta penetration? Penetration waxaa waaye markii qofka raajada la saarayo shucaaca oo raajada ay bixinayso oo shucaacaasna waxay ka dhex bixaysaa jirka. For example hadda kan waa chest x-ray, shucaaca wuxuu ka dhex bixi doonaa mediastinumka iyo larynx-ka. Marka shucaacan qofka ma shucaac normal ah oo loogu talagalay miyaa mise shucaaca wuu badan yahay oo loo yaqaano over penetration mise shucaaca wuu kuma filna oo loo yaqaano under penetration. Marka saddexdaas waa inaad kala saari kartaa. Marka hadda kan aniga ahaan waxaan hubaa inuu yahay normal penetration. Qaabkee ku ogaaday inuu normal penetration yahay? Laba shay bas ku ogaaday. Labada shay maxay kala yihiin? Number 1 waxaan arki karaa vertebraha ayaan waxaan ka dhex arki karaa through the heart, wadnaha. For example kani waa wadnihi humaagiisa ama heart shadow. Marka waa inaad ka dhex aragtaa vertebraha, thoracic vertebraha kuwan. Waa inaad thoracic vertebraha ka dhex arki kartaa through the heart shadow, wadnaha waa inaad ka dhex arki kartaa. Isla markiibana waa inaad arki kartaa bronchoscopal marking. Bronchoscopal marking wax weyn ma ahan, waa waxyaabahan cadcadaanka ah oo aad kaga jeedo samabada. Waxaan cadcadaanka ah waa xididadii, waa pulmonary arteries, pulmonary veins waaye. Waxaa loo yaqaanaa marka radiology waxay dhahaan bronchoscopal marking. Marka bronchoscopal marking waa erey muhiim ah. Okay? Marka waxaa leenahay normal penetration waa inaad laba shay aragtaa. Waxaa arkaysaa vertebraha waa inaad ka dhex aragtaa wadnaha, sidoo kale waa inaad aragtaa xididadii. Bronchoscopal marking kana waa inaad aragtaa. Kan waa normal penetration. Marka inuu penetrationka igu filnayn saa ku ogaanaa marka waxaan arki doonaa u fiirso sawirkan hadda fiiri. Kan penetrationka iguma filna. Waxaan ku ogaaday sababtoo ah vertebrihii kama dhex arkooyi wadnihi. Okay, kan waa wadnihi laakiin aniga vertebrihii uma jeedi. Haddaan vertebrihii u jeedin marka raajadan ma akhrin kari. Sababtoo ah raajadan been ii sheegi kartaa. Hadda fiiri meelahan dhan waa cadaan. Waxyaabo beenaa ku qaldi karaa. Waxaa dhihi karaa qofkan wuxuu qabaa pneumonia waxaan jirina sheega. Marka uma baahan waxaan jirina sheego. Waa inaa wax sax sheegaa. Waa penetrationka sababtoo muhiim u yahay waa taas. Okay, hadda vertebrihii uma jeedni. Okay, kan waxaa leenahay marka waa under penetration. Okay, kuma filna shucaaca bukaankan marka raajadani waa ku celis. Okay, aan fiirina marka bukaanka ku badan yahay oo ahaa raajada markuu ku badan yahay. Okay, sawirkan fiiri hadda. Sawirkan markaa fiiriso vertebrihii waa ka dhex arki kartaa wadnaha. Laakiin dhibaatada kale jaal waxa waaye bronchoscopal marking ma arkaysid. Xididadii waxyaabihii cadcadaankii meeshan kuma arkaysid. Marka waxaa ku qaldi kartaa hadhow bukaanka inuu hawo ugu jirto sambada. Waana been hawo sambada uma jirto. Marka bukaankan waxaa soo qalday qofka raajada saarayay ayaa wuxuu ka badiyay shucaaciyo ka bashay, radiation ka bashay. Marka waxaa leenahay marka over penetration or over exposure. Marka sidaas ayaan ku hubi karnaa. Haddii aad rabto inaad fahanto radiology-ga sida loo akhriyo chest x-ray, waxaan kor ku soo qoray WhatsApp number-ka. Igala soo xiriir, waa mahadsantiin. Waxaan idin samayn doonaa Telegram, WhatsApp number. Insha Allah meeshaas ayaan waxaan ku qaadan doonaa chest x-ray, abdominal x-ray, limb x-ray sida fracture-ka iyo waxaas. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa CT scan of the head iyo CT scan of the trunk. Waxyaabaha ugu muhiimsan insha Allah hadda course-kan dhameeyo waxaad awood u yeelan doontaa inaad akhriso wax walba oo ku saabsan raajooyinka. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.